يا هاد أهلو يا عيال سبري يا هيبة يا هدال بانو هندسنا ورامبوري يا هاد أهلو يا عيال سبري يا هيبة يا هدال بانو هندسنا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ ديستيالكوس الدوادة مركلة يا برنامج كني فانك يسوقانتا برنامج كفانك يسوقانتا ورجيستياله إنه كوس القضاء أريمها سوقانتا دلكنا الصومالي وحالق استياله مرتينو جوها سعيد إبراهيم دول قري أو نن هالأبورة إسلام مركانا تلا عانا أو لوجي قانو تلستا يوليبا لنعا قصلك سعيد إبراهيم دول قري وحنج عليه بالهذا iyadoo suugaantiisa kala duwaneed aan ku dhex jirno inuu mabraahada markan lagu sooro suugaantii ugu dambeysay ee uu tiriyo سعيد محمود دنبيي العرسي ادياد بضو محسنتين بو ارق waxa ugu dambeeyay taxlay raxdo sidkan way markaas sidkan baa la raxda waxa ay taxdaas aan kula hadlaynay maanu saaxiibnahay oo imika ba sideen wada ognahay Djibouti jooga oo la raxda Maxamed Xuseen Qaalib waa abaan wadani hadda wadaniga xusbiga maaha isagu hortiiba la oran jiray wadani waa tii wadaniyada caadiga ahayd ninkaas aan kula hadlay in Maxamed Xuseen Qaalib waxa weeyeen inaan suugaan wadaag fara badan aanu leenahay oo had iyo jeer dadka lababa sigaaray day wuxuu waday wadaagaani aanu had iyo jeer suugaanta waayaha iyo xaaladaha iyo waqtiyada iyo halka la marayo aanu isku wareysana had iyo jeer marka saaxiibkayo in badan Djibouti makayga maqnaa ayun ba maalin dhawad aan telefoonka siiro fiican aanu dir ilaahay ugu kulanay oo lambarkiisa helay day halka tixbaa baan uga diray day isna wiiga soo jawaabay تحنا وحلا راسيت كان راسيت كان بالا راسيت كان سيت كان وحا اي كهاليسا ان اي marka hor sheegaysa isaga waxaan uga waramaya xaaladda deemka wadankeenu ku jiro marlabaadka day saaxiibtinimada iyo markoobaadka horta saaxiibtinimada iyo ka hadlaysaan wadaag jirneed iyo suuga iyo bariyaha deynaan kala raagnay marlabaadka xaaladda wadankeenu ku jiro mar saddexaadka dhowr shay oo aan wadanka u joogo ku maqlay waa Djibouti ayaan doonayaa baluu ninkaas iga waramo midi waxa weey in marka dhaqanka umada Soomaaliyeed ee eego Soomaalidu waxay lahaan jirtay xeer iyo dhaqan waligiiba soo jireena oo geeda hase ahaatee ma hayno ilaa xeerka la yiraahdo xeer ciise ee de yaalo wadanka Djibouti mooyaale kaasun baa wax ka dhaqan aan de jireemka de goobnimana waxa loo qiri karaa cid wali dhaqankeedii haysata ee aan dhaqankeedii guurin midi waa ka mid waxa weeye waa qarannimada reer Djibouti ee salka adag leh ee sidii loo rakibay aan mar qura dhaqaaqin oo looran karo de bulshada lafteeda ayaa ah bulsho macnasan hogaana fiican heshahad iyo jeer oo haga ta saddexaad waxa jiray markay imka leeyahay marka maqasho in jaamac haabil wakiil hal xalo wada gaar ha go'aanaya mooyi in waxa weeye wuxuu la hadlayay caaqilkoodii aqalkaasi waxyaalihii uu koobsaday dawaa inta la oran karo bini aadmiga raganimaynta lagu qiimeeyo weeyaan oo ninkaasi nin rago buura la oran karo ayuu ku qiimeeyay ninkaas macna weeyaan waxa jira dad badan oo dhaqankeeni bariga dadku is qiimeynta lahayn de malaayimka qaybtaas way naga yarnaaqustay mubaariga way ay is qiimeyntu jirtay sida tusaale ahaan de inaysan weyno kale waxa lagu soo qaataa de gartay inaysan weynaa loo geysan jiray inaysan weynana u geeylaan ka dawal ayraada waxa weeyday bulshada qiimeysay waxa jiray nin kale isagana loorin jiray in sabab oo isaguna nin deeqsinimo ku de aan baxay aha oo taan wada garanayna isagan waayna sabab waxa kale jiray de saahid qamaan oo de miisaanka cadaalada ilaa xagga gabayga imika rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamusi masaayin wakiilideen oo ma garatay marka horta waxa jirtay mahmaahan bari bedelay mubaariga istaad oo geedba waxa uu jeen raggu waa ragii hore hadan la weyntu yiri maama hada anigu waxaan ku bedeshay raggu waa ragiisi faayna waa ninkii hela kuwani ba qiimeentooda iyo xusideeda iyo karaamintooda ayun bay leeyeen tixdu inta marka ka timaado samankan dadkiisa hadii jeer dadku marka de in waxa la yiraahdo jid ma la martay jidin ma la cuntay jeer ma garto waa barasho waxa jira rag aad iyo qiimo iyo qaaya badan oo Djibouti degan oo halka uu iga soo gaari qiimahoodu diye أما تغسيني بها نغطو أما سمفالها نغطو أما وقرقاريد بلشها نغطو أو أهده هبوين كإلهي بحيو أي في عن تهينا إن لا يسوق قيمة يده هدي عن قف كوحي هاي لا قيمة مض بلا قيمة نقصها الله قرين الله قرين ده مركات تحدو أنت عصورنا أيه ولا مريسة إن رجع واحد كمده مبارك موسى أحمد ألمس محمد عبد الله إيا مصطفى محمد محمود واسدا أي دورك يوسف كارين ورد صدق ضانين يورك صدق كلا دوين سيبادن وقام قلي مركز صاحب كيو ديم كتبوت تشوك أنا لي وربلدت كان رجعنا هذا اللي تشوكه إيا أنا كورهم بالله هيدين مركز تحضر واحد ورنا الساعة سمو محمود صاحب رومان صعدي بعت هايه صدري حارم بانكو جوحشية لابت صافي جاي dadka lababa seera u xunaan way si gooniyahay adigan suugaantii murtida sadar wadaagnaaye signalanada aqligu tuurayay noloshu saameeya wada socodka sawdkiya kasmada meelka wada soofka ayaa keenay soohnaanta oo sababtu waa taasi si xideeqlay sifaagiisinimo doostar jarideeda inta wada sidaan hadafka iyo himilo soofkeeda markaad weyda saaxiib wacnaa waad sirkacantaay safkeeni ka wada duuli jiray sohdimaha maanka ee fahamku soorto waxa soona kala aadiye subaxda dhaqaaqdiga ilaa saacan kulankeena hadalkaba barbaan suumiyoon siibado u xiraye kulankeena saakana allaha saatira qoraye wuxuu hadalku saylo noqdaa surinka dhiig raaca markuu eraya saameyn watiyo suurad leeyahay sadriga iyo laabtu warkuna suuriyadii yahay marka looga qaateen sitaad dhagaha siisaay inta aanad soonkan rabiyo furi su'aashayda ayaa xaalka sabadeena yaal ku sawirayay sali nabada duulkii helay godob la'aan seexday hadii aanay soorgadin nimcada maarsal weyn helay marka hore sifaa guud amnigu suganti weeyaan sarsalaad culaad iyo ma jiro siiri diriireede hayeeshe samadii way gudnayd nool suugayeen saddex guuro waan oo manaysaayid dheer yahay siyaaraha waqtigu soo guriye sabanka foolkiisa marudaysan cada eebahay saaxibul nujuumku dirirsiqay faraaciga salkacay cirirka soo guuray saxalkiya mariixays barkaday ee si wada yeelay todobada soodii maran degay bixiyay saadaashu surmi iyo waxay sheegayaan suluf abaareede sule iyo wixii hore ka daran simana weeyaan saqdi dhexe xidaar mooraday waa siduu yiri hayashe sareeyo allaytiisu socotaay saxariir allah naga hayay silic dhamaantii afartaas sidkani waayihi sabada weeyaan sanku neefle lama koobi karo sugantidiisii waxa aan sibraar kuugu shubay ereysan gaabtii qudhaaduna sidoo kale waxaad qaadaysahan weyni abwaan suxufu weeyay dhulka socotadii aaday sukeeyihii Jibuutan rabaa sida ahaayeen qaranka sidii loo rakibay aan marsilitaynin adiga sanadihii dhawaa kula sugnaa meele bal warkooda Isaaf aanu saar ku galay sinjigiya abkii soo jiriyay isirka Soomaali wax la yiri hidiibay sidaan saafiga ahaaye gartasayn cadaa ruuga oo saafan xurkeeda kuna xeel fog sooyaalka iyo sumadihii xeerka oo goli sareedada badnaa wax ku kala soora wax la yiri saxdiya caadadii kamasal guuraane goobaan dhaqanka saydin ee dadkaas tirbareeyay ee aan silsiladoodii quban siirka iyo awga adiga sanadihii dhawaa kula sugnaa meele bal warkooda Isaaf aanu saar ku galay dawladnimo sansaankeedu waa haama iyo saabi haddii saqadhi euro hayina dhabarka loo saarin oo aan sinaan loogu xiran caynka iyo suunka sabool iyo dagaal kama koraan libin masaajaane haddii aanay tala saafiye yeelan samax fiican umadnimadu way siiban leed ay ku sugan yihiin bulshadii sinaan jecel rabbo saaran nabadshaay sida igu maqaalaha hogaan suuban baa hagay adiga sanadihii dhawaa kula sugnaa meele bal warkooda Isaaf aanu saar ku galay garashadu sad weeyaan sida sheegtay Maxamuud dadkii samaku aan baxa allaha saatiran qarine sirma qabihi sooyaalka galay ee lixda hal socday ee cali sifihi uu lahaa gabay ku suureeyay saahid iyo saweyniya sabuub sidan ka soo gaadnay rag la saanyada qoom kastaba lagu suntaa meele sabankan dadkiisuna wuxuu sugayay qiimayne soo dhaween kalgacaltooyay iyo sikhi markay joogto sida igu maqaalaha rag baa socday mudankiyada sayidkii Mubaarig ee ahaa samafalhooyigiisa sumcad iyo karaamada qof lihi waa sad qaraweyni dadna kama sinoo deeqsinimo waa sir qaaliyahay almisbaa ilaah siiyo saaray hibo weyni ragu kala sancane sharaftu waa saami gooniyahay sareedada tacliinta iyo cilmina waa siraad baxa ee Mustafa Sadriga loogu shubay sanada aqooni سفكي مهديان آدميجي الصبح عدي قادي سفل ليجوريان مرتدى وقصن طايعي سببتنا وحي طهران تاي سحيا مان كيدو سعادة وناك روح فلا جل يسويالي أديك السنديه دواك ولصقنا ماله بالوركو ذا إيساف أبوان سلية باركيسة سيدا سام ببارجو تحدث كان لا يلحظون أيام أدرى إن إسقنا إن محمد حسين قالب أبوان ودني إسقوا تبوت شجع أيو سوونا ده عالم كوي مكيالي ده هلاقة وضع الصعداية أيو تحت شوابه واتساب كيجو صادر ده تحدينا ده يدنا بالواد كداري دون تايو وين وده دقيسن دونا وحقاق محمود حسين قالب أو يسوونا جبوتي خصوصا سدا أو نورش هاجي إن سعيد إبراهيم دول مركو تحدا مغلي بالحتى تحدي وصادري ينا أنا دين دقيسيو ومجعيدي هاي سنتن سدا وسعيدي يعني ويش هاجي سنتنا برحد أوضع كسوق هذا أو صادري محمود حسين قالب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله إله السعيد ودون صوبان بات هاي صدر حالنا قن صافيون عدي سلوجينين أديجا إله كوجس دوسة ميوين هلاي تتكلم بابا سيرة وحلم وصدع تري وحلا يسكو صعدانا وسبب أو جودي سمت تالس مركو روح ويهاي شرف صاحبه نفتيسة نكو ساعدة وناك إيه وصحتيسة أيها الله قصد كاتها نولا لن قضاء صافي أنا قناصي فهد ليه دهان كولا هاي صوضي تاني إياد درارتان سفرين قلي سعودال كيغا أديك يسف كيني أها إهل كسوغانتا كل جينسي وين بانو تبي صحفيين تي هاي شيء الله ساتري ويسكو كنسي ما إيه سيدا دعانتا أوضو وركونا كلا سرياي بلانكوغو سلامي انتان سيدو أغال كيغا سعيد أو أبارت الحصية صودقية أنكو سوما عليكم أكوبنا قرص لوجه شهويني ومتجس كسامي سيو ساقدي دلكي أنت النورة سرنسير كأي أسر مجوقي أما صبرت جاتشد الدشي صور لعنواي يا أنت عيسى حرير بداس العلاقة ضومي صور هذا العدد موجسيل سدا أخبار تودا يا الصبح بواياها كل رنسبا كحال كيسة سنكونيف لوا وذا أجي هيسون وشوجا بقي هيا شاس عيدا وحلا سيجنا تراي مركو سجل جياد هورا إيه سبضا مانشيو بيها سمايا أرلجا سهل كل دافايا هدي بيا حدين لوص اللي حصورنا لو بيرتو صاعي برواقة ذا بحنا سير اللي قيتو سدن حالكو دامي لاساك وياهي مركزي ما أبارد دعذب باهيل للسوجمو كل هذان لسيد دكانين كيد ويسلون تهاي إنك استوصبوا ليه تجار سما فلوا حيتي وحو آدمي صو أروريا صعب يروياني سمدو إله با إسكاليس دي يدق ويني إساقانا سين كرا خلقيقا ساعدو الرباي حبكا نولوش السيسكيدو يهي واسد كانيالي قد عرسي ميهابين كي مركو أرد كساميو عدد وضا سيرادا حكتير نور ساقوتياي سيدو كالات دوبادي قودي مرن سقوديت قولي هداي سلوف أباري ورشين سحل كجاهوينتا مرو حالي ساقدين دحا عبدري فلق ساداش soo jireen aqoon durugsan leh saaka wuxuu sheegay la xmirsugay agaalina sabdaday ururka oo seertay foocaar sidkeedii go'iyo dirir rasuuliyay iyo sacal goobaystay iyo xooro wada soofay lixdaas oo mareeg sabal la dagay sagal la waageertay mar haday sameeyaan barkulan waa sax mooradu ee fasalada sansaankooda iyo dayda sadarkeedna sidii la arki jiray waxay yihiin saban barwaaqaade seer ma weydo hortiya nimcana waa la sugayaa subaglana alla inooga dhigi dirir sagaaraade hadii uu isku saamaxa dadkuna siriya caadkeeda qulubuda saliim oo dhabana saatir lagu tuugo gusamaaday baadi sidii waagi sixinsaydhe afartaas untani waa waqtiga sahamintiisii su'aalihi shakaalaha hadaan sare jawaabtooda sokeeyihii Jabuutina abwaantoodii kugu sooro marka hore amnigu waa mid sugan nabadu waa saaday sareediyan nimcaana way qabaan sama ilaahay umaduna saf weeyaan quloo soohan idilkeede sinji lagu arooriyo markay sawrac dhaqan joogto umad aan hiddihii saydin iyo siinadii sharafta bisna baadi socday lahayd sidata weeyaan kama siiban xeerkiisa tina wali siciidowe sadarkiisii waa lagu dhaqmaa soo taxnaan jiray saynadaha tilmaantiya wax gaar tala sirgooyaana kama isuulin geedkii dixdii loo sinaan jiray golihii sacaadada lahaa oo sidii wali qodobada sardanad lagu xushana xeer sugaa jiray surankiya wadada loo marana malaha seegniine sifa lagu gartaabaana jira wiilka saanyadani sanadaan u qaataa waqtiga la isla saxayay ganda boqorka soo xula intay sahan galaan weyni markaas la saaraa xilko lagu sugaataaji siirada ugaasnimo tan iyo seeski unugeeda iyo saaka boqorkooda nool waa silsiladaasi tiraduna 19 weeyi saakimanay afartaas tan waa hidihii dhaxalka Soomaaliya dawladnimana waa saanad iyo sida Ilaahay ummadii ismaqal sahayatee nabada saameesha ayaa maasha sidigteeda oo lagu sadaaguulay وحسن مذوبها الله حري بدينا سيتي وأمد كصاحية دمان أو سنان شعلي سعيدو أبا الواطط قلا أولا قربسيني ونقودا سيدي العصا وقب صافياه ومدوي يصوت قرالا إيا سامي قيب سبائي صغير يا كبير كيدت كنا واصر يا دودي ومدوي يهرو سعود لا إيا تعب وحصوصاري صبح نول بهير بي قدبان كنا سيقان قولي سلانكي اللي بتناوي حنتين سرا أفولكي مدحويدة تلاسو بانو هوضا لغو صوري أولو سخيري حوشا إيه هرماركون سيحن رقعدا سياسيا أيوسي مولوهي إساقا وحقابت كانا أصلا سورة قلنتي إنتا أو مشروع سبابوي هاي لغو سرور قوي إنتا سعوتي موقتين سونك لغا قوينين إنتا سيسك اللور نقح دقيو كو سحاحايو وامد أي سوين وقو فرحين شعبكو صاحيبه جبوتنا الله ساتر يساعدو دقايه صودا أي كتا اللانا واصبا أيان ويني الله وسيا جيد دقيد وي أسدتاي أفرتاسون تاني دولد نموي صافيه هوريال نمرقي صعوداي سبنكو قيمي سمايكو عام بحينا شرف قلينا سويالك ساميقا أقوان تنرقي ساندا حقاطي safkay mahadiyeen aadmigiyo subax qofkii gaaray saxinimo sacaadiyo wanaag aadmi lagu sooro sadri xaaran maasuuban iyo garasha saadkeeda sumcad iyo karaamada dadnimo sadiyo deeqdooda soo dhaweyn kal gacaltooyay iyo sharaf sarreyntooda sidaad maqashay weeyo runbay ugu sifoobeene iyakiya intaad seegtay ee sumadaha yeeshay duca iyo salaam baan u diray sida ta khayr weyne sankurneefla lama koobi kara saad hore u tidhi sukayihi jabuutiyo xogtaadiga su'aalaysay intaan samac ku qaatiya intaan saaray aragayga intaan suuq ku kulaniya intaan socod wadaagaynay intaan soor la qootiya intaan seexday gurigooda intaan sugay intaan saafay aan saxay ogaalkayga saciidow adaan kuugu shubay saaka gaawahay ha ku solo sidii caanageel nuxurka suugaantu waa hagaag kaasna waxa uu ahaa maxamuud xuseen qaalib oo ku sugan magaalada Jabuuti xarunta wadanka Jabuuti isla markaana uga hal cilnayay maansadii hore ee uu tiriyay Saeed Ibrahim Dool Guray maansadaasi oo ahayd maanso xog doonaa guud ahaan dhageystayaal barnaamijkeena fanka suugaanta toddobaadka inta ayaan ku soo gabagabeynaya tan iyo kulan dambe waan uga Mubaarak Cabdi Yuusuf waxaana barnaamijka igala qayb qaatay oo aynu ku dhageysanay suugaantooda Saeed Ibrahim Dool Guray iyo Maxamed Xuseen Qaalib Wadani dhamaantiin iyo dhamaantayo sidaas iyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh